kulantiga ana wanaagsan daawada halku soo dhawaada barnaamijka koodii kaftan oo todobaadkiiba mar idinkaga yimaada warbaahinta sidi barnaamijku waxaa alaab idinla socodsiiyey anigoo sagal siman xasan maxamed ah magacaaga muhtar axmed maxamed nuur muhtar waxa uu ka mid yahay bulshada ku dhaqan degmada jaar muhtar diyaar ma tahay su-aasha ku weydiiyey jawaabtadiina ay siisay diyaar aanu ahaa waa midaan aqaan adayta muhtar waxaad ii sheegtaa magaca loo aqoon jiray magaalooyinka balcad iyo boosaaso maya isku day maya taas waa aali iga horreeya taas isku day hadda waxaadna aqaan u aqaana lamiira ma aqaan aniga waa mahadsan tahay daawadeel barnaamijku waa koodii kaftan magacaaga magaciga waa cabdixakiin axmed cumar cabdixakiin waxa uu ka mid yahay bulshada ku dhaqan degmada johor cabdixakiin waxaan rabaa inaad iga sheekaysid waxyaabahay kugula yaabka badnaa adduunka inta saaran tahay wallahi horta waxyaalo badan ayaa jiro oo ilyaaka badnaa laakiin nin maalmin maalin maalmaha ka mid ah ayaa johar marka anigoo joogo waxaana aaday meel marka baadiyahan lagu tilmaamo marka baadiya waa maalinta ugu horreysaan aaday waxay ugu yaabka badnaa aan arko waxay ahayd waxay ugu yaabka badnaa aan arko waxay ahayd nin oo marka waayeyn oo da' ah oo marka aan ka filiisanaynin oo xitaa aan umalaynay marka oo inuu marka waayeel zaati aniga dhehaynin wadaadkan wax akrina mase waxa qori karaa marka wuxuu idhaha adeerow waxaa kuus nambarkan ii yar whatsapp garaysanaa mid marka ugu laabka batanta waxa ahayd weel duqa aan isdhehayninba nambarkana sab garaysanaa oo midaas aan la yaabayba xitaa mis dhehaynin ilan dadkiina hor mugta waxay a jiraan dad marka aqoon badan mid dalyaa waa midaas aada u mahadsan tahay aan u gudubno su-aasha barnaamijka todobaadlaha waxaad ii sheegtaa magacyada loo aqoon jiray magaalada balcad iyo boosaaso balcad iyo boosaaso bundo bundo saasaa u maqlaan aan ma hubtaa laakiin bundo u maqlaan aan saas inta u dhexayso magaalooyinka waxaa kaa rabaa magacyadooda balcad iyo boosaaso balcad iyo boosaaso walamahay waad mahadsan tahay si fiican waxaad ii sheegtaa magacyada loo aqoon jiray magaalooyinka balcad iyo boosaaso magaalooyinka balcad iyo boosaaso su-aashu way ugu adag tahay durgala ahaaye buuro burde ilaa iyo johoraan ka waramaa waxaan rabaa balcad iyo boosaaso haddaa fikirtida isku daydi kolleyba waxaa laga yaabaa inay kugu soo dhacdaa keentin balcad iyo boosaaso inta ay ka kooban yihiin maya magacyada awal loo aqoon jiray balcad iyo boosaaso maya intaas bamahaye wax kale iweydiiyey aada u mahadsan tahay su-aasha maanta miiska noo saara waa su-aashaas keliya daawadeel weli waxaad la socotaan barnaamijka koodii kaftan oo todobaadkiiba mar idinkaga imaado warbaahinta city barnaamijka alla waxaa idinla socodsiiyey anigoo sagal siman xasan maxamed ah magacaaga magaceega waa beli star shop oo ku magaca dheer cabdullaahi abuukar sharaf beley star shop oo ku magaca dheer cabdullaahi abuukar beley star shop waxuu ka mid yahay dhalinyarada ku dhaqan magaalada johar beley diyaar ma tahay su-aasha ku weydiiyey jawaabteeda inay siisid sax walaal macan kale iyo laabsuda awal hore waxaad ii sheegtaa waxyaabihii kugu qosolka badnaa adduunka korkiisa intaa saaran tahay adduunyada korkeeda intaa aan saarnaa waxyaaba ay ugu qosol badnaa wallaahi in badan waxyaabo badan in badanaa wax walba aan arkaa mid ka mid a aniga bulshada ku daawanaysaba na ogeysa middaanu camala u qosol aan u arkaaba hadda oo hadda aan la taaganahay waxyaabo badan aan ku qosla tanoo camala kuku ah haa intaanoo shacab oo soomaaliya ay daawanayso oo qanacsanah maadaamaan dalkayga aan dhiirigelin weyn muhaadan aan ahay dalka soomaaliya aan u dhashay gaar ahaan degmada johar muxaafad aan ahay waxaan taageersanaa boqolkiiba boqol walaalayga iyo gabadha walaashayda hadda aniga wareysigaga qaadayso aada u mahadsan tahay aan u gudubno su-aasha barnaamijka todobaadlaha ah waxaan rabaa inaad ii sheegtid magacyada loo aqoon jiray magaalooyinka balcad iyo boosaaso magaaladooyinka loo aqoon jiray balcad iyo boosaaso magacyadii hore loo aqoon jiray balcad iyo boosaaso intaan la dhihin wallaahi balcad iyo boosaaso intaan la dhihin aniga waxaan ka maqli jiray boonta ka soo bilaab ilaa iyo buulburti iyo dhulkaasaan maqlaanay magacyada balcad iyo boosaaso magacyada loo aqoon jiray laba magac bisa kaarwa balcad iyo boosaaso magacyada loo aqoon jiray labada magac oo loo aqooni jiray ilaa ay hadda mahay laak warbixinteeda adaan kaarwa inaa ugu soo celisa jawaabteeda mo ana warbixinta lama socdo okay jawaabta waan ku sii doonaa waa mahadsan tahay weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka koodii kaftan magacaaga magacayga waa cali shaacir abuukar cali shaacir abuukar waxa uu ka mid yahay bulshada ku dhaqan degmada johar waa wiil aad u da-yar haddana wuxuu diyaar u yahay aqoontiisi inuu tijaabiyay cali shaacir abuukar diyaar ma tahay su-aasha ku weydiiyey inaad jawaabteed diyaara waaye waxaa ii sheegtaa magacyada loo aqoon jiray magaalooyinka balcad iyo boosaaso balcad iyo boosaaso xilligaas muu soo gaarin ani xataa ma maqlin
xilliyaas uu soo gaarin laakiin ma aqaan. Waa mahadsan tahay. Magacaaga? Mascaade. Mascaade, diyaar ma tahay su'aasha ku weydiiyey jawaabteed inaad siisid? Aad iyo aad. Mascaade, waxaan ka rabaa aniga iyo bulshadaba inaan nooga sheekaysid waxyaabaha adduunka kugu qasalka badnaa. Waxyaabaha adduunka kugu qasalka badnaa waa xanka. Waad mahadsan tahay Mascaade. Waxaan ka rabaa inaan ku weydiiyo ama aad ii sheegtid magacyada loo aqoon jiray Balcad iyo Boosaaso. Maya cas. Isku day. Maya. Waad mahadsan tahay. Magacaaga? Magaci waa Liban. Liban, diyaar ma tahay su'aasha ku weydiiyey jawaabteed inaad siisid? Diyaar waaye. Waxaad ii sheegtaa magacyada loo aqoon jiray Balcad iyo Boosaaso. Boosaaso waxaa la dhihi jiray Gaalgacyo. Gaalgac. Waxaan waxaa la dhihi jiray T. Yusuceli. Magaalooyinka Balcad iyo Boosaaso kaar waa magacyada loo aqoon jiray. Boosaaso waxaa la dhihi jiray Balcad. Balcadna waxaa la dhihi jiray Sibuudi. Waa hubtaa? Haa. Waa mahadsan tahay. Magacaaga? Daahir Xasan Xaaji Cabdulle. Daahir Xasan Xaaji Cabdulle, waxa uu ka mid yahay bulshada ku dhaqan degmada Jaar. Daahir, diyaar ma tahay su'aasha ku weydiiyey jawaabteed inaad siisid? Aad iyo aad. Waxaad ii sheegtaa waxyaabaha kugu qasalka badnaa intaad adduunka saaran tahay ama Jaar korkiisa aad joogto? War noloshaaba igu xun baa aniga, maxaan baa hadlaa? Nin ergana hadlee. Waaba baahanahay dee. Waad mahadsan tahay. Waxaad ii sheegtaa magacyada loo aqoon jiray Balcad iyo Boosaaso? Oo badan. Labada magac loo intaan Balcad iyo Boosaaso la dhihin magacyada loo aqoon jiray? Garmaaya maamo. Waa mahadsan tahay. Magacaaga? Maxamed Cali Sheikh. Diyaar ma tahay su'aasha ku weydiiyey jawaabteed inaad siisid? Haa. Waxaad ii sheegtaa magacyada loo aqoon jiray Balcad iyo Boosaaso? Aniga Boosaaso kama soo jeedo, ma aqaan, laakiin Balcad aqaan. Ii sheeg. Taytaylay. Balcadna isku day Boosaasona? Boosaaso been ma sheegaa, ma isku dayi karaa, xataa weligay Boosaaso lay u maqli jiraa. Waa mahadsan tahay. Weli waxaan ku gudi jirnaa kood iyo kaftan. Magacaaga? Magacaygu Sidoo Cabdi. Sidoo Cabdi, wuxuu ka mid yahay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Johar. Sidoo, diyaar ma tahay su'aasha ku weydiiyey jawaabteed inaad siisid? Diyaar waaye. Waa mahadsan tahay. Waxaad ii sheegtaa magacyada loo aqoon jiray magaalooyinka Balcad iyo Boosaaso? Magacyaalka Hirshabeelle ilaa iyo Hirshabeelle ilaa iyo waxa waa Maskaxdiya Guriyuuse. Isku day. Waa mahadsan tahay. Waayahay, haddayna ka gudubno su'aasha barnaamijka maanta miiska inoo saaran, waxaad ii sheegtaa waxay kugu qosolka badnaa adduunka korkiis intaa saaran tahay? Waxa uu qosol badnaay waxa waaye mafahansan ilaahad walaalay. Waa mahadsan tahay. Magacaaga? Cabdiqaadir Awgar. Cabdiqaadir Awgar, wuxuu ka mid yahay bulshada ku dhaqan degmada Johar. Cabdiqaadir, diyaar ma tahay su'aasha ku weydiiyey jawaabteed inaad siisid? Haddaan waan kaa jawaabo, diyaaran waan. Waxaan kaa rabaa aniga bulshada ku daawanaysaba inaad na ogeysiisid waxyaabihii adduunka kugu qosalka badnaa. Ay, waa weydiin kartaa. Waxaad noo sheegtaa wixii kugu qosalka badnaa marka adduunka? Marka adduunku ay u qosal badnaaye. Maalinta dhashay ay u qosal badnaaye. Maalinta dhalataa kugu qosalka badnaa. Waa mahadsan tahay. Haddaan u gudubno su'aasha barnaamijka maanta miiska inoo saaran, waxaad ii sheegtaa magacyada loo aqoon jiray magaalooyinka Balcad iyo Boosaaso? Balcad iyo Boosaaso. Boosaaso waa taariibka loo bixiyey, laakiin bari ayaan u maqlay. Balcad sideeda banaanne ayada iga laban tahay, hadday saxan tahay in kale adiga ayaan jeclahay in tahay. Waa hubtaa? Waa, laakiinna ma jirto, waa huwa. Waa mahadsan tahay. Su'aasha ku weydiiyey jawaabta naga siisay waa qaldan tahay. Waa qaldan tahay? Waa abbaay adam. Daawadeel, weli waxaad la socotaan barnaamijka Kood iyo Kaftan. Barnaamijka Allah waxaa idinla socodsiiyey anagoo Sagal Siman Xasan Maxamed ah. Magacaaga? Maxamed Axmed Ay Xuseen. Maxamed Axmed, wuxuu ka mid yahay bulshada ku dhaqan degmada Johar. Maxamed, diyaar ma tahay su'aasha ku weydiiyey jawaabteed inaad siisid? Diyaar waan u ahay inaan su'aashaas aan ka jawaabo macna. Maxamed, waxaad ii sheegtaa amaba aniga bulshada nabada daawanaysaba aad uga sheekaysaa waxyaabihii kugu qasalka badnaa? Waxyaabahii ugu qasalka badnaa waxay ahay taa warwaayeel oo gargoorinaysa. Aan wax loo qabanayn macnaha, indhaha laga daayo macnaha.
وادمعسن تحي حتى أنا أقول لك أنا سؤال شبه رامي كمان تميز كينو سارن وحد إيش أكتر معيد له أخون جري مقالين كبل عدي بوساس وحاسني غور مو مخلين وحد عدي عدي كين توا لكن سوام ملينا إن أنا ديك ديب أمبرة دون وادمعسن تحي دعوة البرامج كو أخودي كفتن ما يعيا ياسر مختار رمضان ياسر مختار رمضان روحه كم من ديها دلا يارا ذكر دخن دقمة الجوهر ياسر ديار مدر سؤال شو كوي دينا إيجا جواك طبعا ياسر هرت برامج كو أخودي كفتن أو كو وحرب إن أي شيء تتبحي أبوك هو قصلك بدنا هرت أدونك أنت سارا تحت أحيا هو فربنا كم ده مت كم ده أنا بقولش هذا كداونا سنة أجيسي هاد نيدي ده مكسر دعي كرتب واسك تربضين وما أنت أنا وجود منو إيه سؤال شو برامج كمان تميز إنه سعر إنه حكارة وإنه إيش في مقالوين ك مقاعد لا أكون جري مقالوين كبلعدي بوساسة بلعدي بوساسة تو سؤال أتي أتو هذاك لكن هذا سكدة يو بلعد أنا يرى وحم مقل جري إنه يقان جري محا تتلي وبلعد بوساسة وحاله أكون جري بندر قاسم كل جوابتي إذا سحنتها رجينتنا إن شاء الله وهبتا أدوين